والله انت ما حابيستي ما كانت هو هيد هو انت مقالة الله سعان وطايا مركي وقوه الرئيسي اي قيرتين وحنا اني لا اي حد غيري ينرول وحا اي كسو غن يهين لوغين سراكيل غعانتو دا كدن بيسي او كو كي هاي جنرال فيصل عبد البوطان تاني ايا وحا اي موجين ايسا هبلاغان كبيني ادان تنميدا كفوق اي حلوفة دا باريغا صو فعلا دا اي كوك عين ايا وحا اي نقون ايان كو ادون كو اردان اي داغان كا اسلام كبه اوغب كوا waxaan koow ka qaar ka mid ah maxabiistii ay gacanta ku hayeen oo ay laayeen kadibna meel isugu soo ururiyeen oo ka dul ciyaaraya hase yeeshee Soomaaliland ayaa diyaarinaysa guluf aar gudasho ah kaasi oo aanay mar dhaba maleyn karin sida ay wax u dhici doonaan warbixintan waxa qayb ka noqon doonta diyaar garowga ciidanka qalabka sida halka uu marayo iyo sida oo kale qorshayaasha waqtigan haadirka ah socda waxaan aynu ku soo koobaynaa qodobadaasi tan iyo shan iyo labaatankii bisha sideedaad ee labaatan iyo saddex huwanta magaalada Laascaano oo si buuxda gacanta ugu dhigay bariga Soo ayaa waxa ay ku kacayeen ficillo bini'aadantinimada iyo dhaqanka Islaamkaba ka fookaasi oo ay magantii xataa ku bixin waayeen waxana ay markii ugu horeysay qiraal ka noqdeen in ay gaboodfallo kala duwan oo bini'aadantinimada ka baxsan u geysteen maxaabiistii gacantooda ku jirtay huwanta ayaa dhibaatooyinka haysta waxa koow ka ah social media oo ay si weyn u isticmaalaan kaasi oo ay u haystaan dhaqan kasta iyo talaabo kasta oo ay qaadayaan inay baahiyaan oo la wadaagaan dadka Soomaalida ah iyo adduunweynaha maxaabiistii ugu badnayd ayaana ay qoorta u dheereeyeen tan iyo shan iyo labaatankii bisha sideedaad oo ay kala kulmeen guul lama filaan ah fadhiisimada waaweyn ee ciidanka Soomaalilan uu ku lahaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyadoo ilaa iyo hadda baaris lagu hayo sababaha rasmiga ah ee ciidanka qalabka sida uga soo fuqaansaday fariisimadaasi ay waqtigan xaadirka ah iyagu ku sugan yihiin libintaasi ay sideedii bilood ee ugu dambeysay u soo samrayeen oo aanay mar dhaba rajo ku qabin inay gaari doonaan markii ay gacanta ku dhigeen waxa ay sameeyeen ficillo ka fog xaquuqda insaanka iyo sida oo kale bini'aadantinimada waxaana koow ka ahaa laynta maxaabiista ay gacanta ku hayeen kuwaasi oo ay habeen bashan la baxayeen sida oo kalena waxa ay sameynayeen ficillada muujinaya waxa ay sameynayaan kaasi oo muuqaallo tiro dhaafa ay baraha bulshada ku baahinayeen saraakiil sarsare oo aan ilaa iyo hadda la cadayn sababta ay gacanta ugu galeen ayaan lahayn warkooda maalmihii ugu dambeysay iyagoo had iyo jeeraaleba markii ay noolaayeen muuqaallo joogto ah oo isdaba jooga ka soo duubi jiray si ay u muujiyaan inay limin lama filaan ah ka gaareen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland General Faisal Cabdi Bootan oo maamul goboleedka Puntland oo ciidankiisa uu dhowr jeer dacar leefsiiyey si weyn ugu taamayay in lagu wareejiyo ayaan ilaa iyo hadda la garanayay inuu ku sugan yahay magaalada Laascaano iyo in lagu wareejiyay maamulka Garoowe iyo sida oo kale inay ku dareen maxaabiistii ay leenayeen iyaga oo dhowaan soo bandhigay inay waxay ugu yeedheen maxkamadayn ku samayn doonaan saraakiisha ay gacanta ku hayaan hase yeeshee jabhada tan ayaan kala dambayn iyo sida oo kale shuruudtoona lahayn waxana ay ku cad yihiin qawleysato waqtigan xaadirka ah aan waxba ixtiraamayn diinta islaamka iyo sida oo kale xaquuqda insaanka Soomaaliland ayaa diyaarinaysa guluf ay kaga soo aargudato sida oo kalena jawaab cad kaga bixiso wixii dhacay shan iyo labaatankii bisha sideedaad ee labaatan iyo saddex ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee fariisimada jiida hore ee gobolka Sool ku sugan ayaana qaadi doona guluf qorshaysan kaasi oo aanay mar dhaba malaysan karayn huwanta magaalada Laascaano oo iskana difaaci karay geesiga guusha ehelka u ahayna waxa uu kaga duwan yahay bini'aadamka kale ma sheego libinta uu gaadhay sida oo kalena ma sheego qorshaha uu libinta ku gaadhayo iyo xilliga gulufkiisu uu bilaabmayo waxaana si weyn loo sugayaa tallaabada ay Soomaaliland qaadi doonto inkasta oo huwanta magaalada Laascaano ay ku dadaalayso gulufkaasi inuu ka baaqsado oo wadahadal lagu dhameeyo xiisadda sideedii bilood ee ugu dambeysay ka taagnayd gobolka Sool